Soomaaliye maanta waxaan ka hadlaynaa rabaa inaan ka hadlo Soomaalidu waxay ku wareertay Soomaalida ma carab baa mise waa Soomaali marka aniga waxaan raadiyay horta qabiilka daaradka wuxuu sheegtaa inay carab yihiin ba ilmahood u sheegaan marka waxaan raadiyay qabiilkaas bal meeshu ka soo galo carabta bar muddo dheer raadintiisa ku dhibi jiray meeshan waxaa ka arkaysa waxaa ku qoran biur arabs yeyin qorada biur arabska kuwaasaan rabnaa inaan ogaano are Qahtanian Arabs because they came from Qahtan. Qahtan gave Yashgob and Yashgob gave Ya'rub. So they were named Arab relative to Ya'rub, who is the son of Yashgob, who is the son of Qahtan. So they were named Ya'rub relative to Ya'rub. They were named Arab relative to Ya'rub bin Yashgob bin Qahtan. So pure Arabs or Qahtanian Arabs, they originally lived in Yemen. They lived here in Yemen, and they comprised the many tribes. Firi, Arabta runta ee dalkan asalkeeda lahayd wadamadan Arabta ku faaftay ee Arabta asalka ah ee Arabta loo yaqaano video aan clear kama sameeyo mid horan ka sameeyay soo dhigaysaasna isagoo English marka carabta rasmiga ah waa qabiilka loo yiraahdo qahtani waana dad madow hadda kor waxa soo galiya meher ismaaciil qabiilka la yiraahdo oo idaaradku xisbiyeen yemen iyo cumaan ba degan waxa weey waa meher ismaaciil qabiilka qahtani waa dad madow ah waa marka asal anaga searching aan sameeyay ama baaritaanka aniga aan sameeyay aniga wuxuu igu soo ururay muxuu haytay taa Soomaalidan ku shiitiga ah ayaa waxay tagen yemen taan tagtay yemen iyo meeshaan aada isku dhaway dhow yihiin yemen iyo Soomaali way isku dhow yihiin maxaan ku iraaday tidito dadkuna bani aadamkuna wuxuu ka soo uskumay bariga afrika ka soo uskumay marka dhulkan arabtan dadka degay waa dadkeenan madowga ee Soomaaliga ee kushiitiga loo yaqaano marka qahtaaniga anaga dadan lalnay weeyo waa anaga ku faafnay dhulka qahtaaniga waa magac loo bixiyay saasa keenaysa daarood inuu wax u noqdo ay isu yihiin ama dadkan kale Soomaalida ay wax isu yihiin maxay tahay carabta sababta ugu taxrabta la sheegayaba asal anaga waay waa dad madow anaga waay anaga inaga faafeen saa u bart two of which were very famous Himyan and Kahlan so the pure Arabs or Qahtanian Arabs comprised many tribes two were very famous two tribes were very famous Himyar. Tribe of Himyan and the tribe of Kahlan